wara dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lagu dilay galabta gudoomiye ku-xigeen ka tirsan maamulka gobolka shabeellaha hoose. wararkaa naga soo gaaraya degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose waxa ay sheegayaan in weerar loo adeegsaday bamgacmeed lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka shabeellaha hoose cumar maxamuud cilmi cumar carrabey, kaas oo la sheegay in uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray bamgacmeed lagu weeraray guri uu ka degnaa degmada afgooye iyada oo dhaawaciisa loo soo qaaday magaalada muqdisho. taliyaha saldhigga boliiska ee degmada afgooye cabduqaadir cismaan nuunu ayaa risaala goordhow faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen. deegaanka xaq darana gashi abaarihii kow iyo toban saac iyo afartankii markay ahayd labiyo tobankii dhiba labaatan ayaa gurigiisa lagu tuuray bombo, bombadii u geeriyooday soo dhaawaca xamarooda xaran. marka alxamdulilahi maadaama dad badan nagnay goobta ay ku sugnaayeen ilaahay waa ka yasiray, asaga iyo laba nina firar ka soo gaaray, kuwa kale firarka isbitaalka noogu tagay oo dee dhaawac iska fudud ay ahayeen alxamdulilah. marka walaalkeeni allah u naxariiso dee kulley dhaawac culus baa ka soo gaaray, dhaawac yar u geliyooday bombada. labada kale maxay ahaayeen? dad sacab oo meesha iska maaratay xaafadda iska ahaday iska joogan yahay. marka haddaad sawir ka bixiso gudaha gurigaad bambada lagu tuuray mise banaanka u fadhiyey? maya gudaha barandada guriga barandada u fadhiyey, ganjeelka waa xirnay, marka meel ganjeel ku dhow uu istaagay meesha bambada loogu soo tuuray. marka ma la ogaada maadaama booliiska ay tihiin cidda weerartay? wallaahi haddaan kula hadlayno goobtii aan ku sugannahay baaritaankii aan wadnaa haddii ilaahaydna kulley wixii ka soo. taliyaha booliiska degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose cabduqaadir cismaan nuunu oo telefoonka goorow noogu warramayay kana hadlayay qarax lagu weeraray guri gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka shabeellaha hoose uu ka degnaa degmadaas oo dhaawac uu ka soo gaaray ugu dambeen u geeriyooday. faahfaahinta weerarkaas iyo howlgalka socda degmada afgooye wararkeenna dambe iyo barnaamijka dhacdooyinka ee soo garaya sagaalka iyo qadar soddon daqiiqa ah ayaan idinku kusoo gudbin doonaa. dowladda waddanka denmark ayaa sheegtay in ay soomaaliya ka taageerayso la dagaalanka al-shabaab iyo horumarinta dhaqaalaha kadib markii uu maanta muqdisho soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee denmark waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere iyada oo mas-uuliyiinta labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga xiriirka labada dowladood iyo doorka denmark ee taageerada soomaaliya. ra-iisul wasaare xasan cali qeere iyo wasiirka arrimaha dibadda ee denmark jiba sebastian covod oo booqasho ku yimid muqdisho ayaa kulankooda waxay aada uga hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogtaynta taageerada denmark ee dib u kabashada soomaaliya. wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed ciise cawad ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey nuxurka waxyaabihii ka soo baxay kulanka labada dhinac. wasiirka denmark wuxuu maanta u yimid sida uu ingiriisku yidhi xiriirka soomaaliya iyo denmark si xoojinteysa si soomaaliya ay mustaqbal fiican dhallinyarada iyo dadka soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen iyo inuu muujiyo sida ay denmark uga go'an tahay inay soomaaliya taageerto deganaansheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha, wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka soomaaliya ka jira iyo xiriirka denmark iyo soomaaliya ee xooggan iyo sida ay soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. sebastian covet oo ayaa bogaadiyey horumarka dhinaciisa ay dowladda soomaaliya ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabaynta iyo dadaalka la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeero iyo dhismaha mustaqbalka ummadda soomaaliyeed, waxaana uu caddeeyey in dowladda denmark ay ka go'an tahay in soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta, amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
رئيس الوزراء حسن علي خيري ودولة الدنمارك وقام هاد علية تعقيرات جوكتدا هي ديبوليسكا كوبعينتا دولة النمادة الصومالية هي دنكي سشاكي ان صومالية يكاقوانتا حوجينتا اسكاشكا هي حوجينتا حريركا قطدا الدير لبدا الدولة دوت بشي اكتوبر سنة كان يا رئيس الوزراء حسن علي خيري يوزيركا هرمارينتا اسكاشكا دولة الدنمارك راسموس فيبن وحا هي مقالدة واشنطن كويشين كولا لوغاها اللي يخورشاها دين عفينتا دالكا ايو سيدا دولادا دن ماغا اي سوماليا وغا تاقير الهيد اندينتا لغا عفيو هرانتا سندك سوا دن اي لباتن لباتن وزيركا همنيقا اي دولادا سوماليا ايا داقاح ديقاي حرمتا دحي اي هاي ادى سعودالكا iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cali Xasan ayaa ka warramay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ka oo ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha aadanacada ee magaalada Muqdisho Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa waxa uu sheegay in shirkado badan ay leeyihiin Soomaaliya iyo ajaanib ay soo codsadeen dhismaha xaruntaasi balse loo tartansiiyay waxaana tilmaamay inay ku guuleysteen shirkad ay Soomaali leeyihiin wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay dhismaha xaruntaasi ay ka qayb qaadanayaan afar dowladood oo ka mid ah kuwa Soomaali taageera waxaana tilmaamay in ay ku baxayaan dhismaha xaruntaasi qarash dhan $5 million sidoo kale waxa uu sheegay wasiirsadow in dhismaha xaruntaan la soo gabagabeyn doono marka la gaaro sanadka 2020 markaasi oo lagu shaqo bilaabi doono xaruntan sida hore loo sheegay in la muddo soo socotay waxaan aad aad ugu faraxsanahay UNBS iyo dadka soo wada shaqeeyay in si daahfurnaan ah loogu shaqeeyay markii soo dalbadeen kambaniyaal badan Soomaali ah iyo kambaniya ajnabi ah aakhirkan waxaa ku guuleystay halka maanta dhisan aan joogno kambani Soomaaliyeed dhisay ayagana aad ugu mahadcelinaa shaqada ay meeshan ka bilaabeen hey wadamada si gooni ah ugu mahadcelinaya waxaa ka mid ah wadanka Ingiriiska Finland Norway iyo Denmark afartaas wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay lacagta lagu dhisay waa lacag $5 million ah ayaa halkan lagu dhisayaa waana ujeedin waa basement oo ground floor-ka ah iyo saddex kale storage ah waa basement oo lagu daray saddex dabaq marka waa dareemigtin waa dhisme weyn ah marka waxaa mar labaad mar saddexaad ugu mahadcelinaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo in immigration-ka ah oo muujiyay karti ah agaasimaha hay'adda sida Kofi iyo agaasimaha ku-xigeenadiisa shaqaalaha oo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda u dhabar adeegeen waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay raadiyo 15 January 2021 in dhismahan dhamaada lagu furo doono furayaashan lagu wareejin doono immigration-ka wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw ayuu ahaa gudoomiyaha guddiga farsamada maamulisida galmudug ee ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay howlaha guddiga iyo sida ay wajahayaan kadib markii uu kormeeray xarunta shirkole halkaas oo la dejin doono odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa sheegay in ay yegleeli doonaan waa in ay geli doonaan hawsha qaybta labaad oo ah xareynta odayaasha isaga oo sheegay in ciidanka ammaanka ay si weyn ammaanka magaalada Dhuusamo Reeb u adkeeyeen waana la xareyn doono odayaasha si ay u soo xulaan xubnaha baarlamaanka cusub ee galmudug maxaa kale waxaan u jeedinayaa shacabka galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan dacmahooda la soo galay qayb ka qaatay ka shaqeeyey muujiyey bisayl soo dhoweyn iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuba rabitaankooda ayagana waan u mahadcelinaynaa maaragtay waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo waa wax lagu farxo oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa in hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsanaad in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo brosesskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo ayadana insha allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa waxaan ayadana mar kale soo koobi karin maaragtay qaybta dibaaxa ay ka qaateen ciidamada amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedba sugidda amniga iyo maaragtay adkeynta amniga iyo sida ay waqtigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro
أي مارك في قريب اللي بحققاتنا أيضا ما حد بلارني وجدنا وحرجيننا وحيرتها نود من هذه إلى هذا إن السنة بدنا نقول ما استرنا وهذا الله يودي في سنة يو من لماذا قبل من هو مقدس قدوميها قديقة فرسنا ده دورشة ده معمول كقبل مدوك أي وزارة رمها قدها دولة الصومالية مقعودي kaas oo ka hadlay xilliga al xareyn doono odayaasha dhaqanka ee galmudug kuwaas oo soo xulaya xubnaha baarlamaanka cusub ee galmudug iyada oo ammaanka magaaladana ay si weyn u adkeynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin waxay ka soo saartay in ay dhici karaan fatahaado iyo daadad hor leh kuwaas oo ku dhufan kara deegaanka ka tirsan koonfurta Soomaaliya qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxa lagu sheegay in saadaasha roobka ee labada maalin ee soo socota ay macquul tahay in ay da'aan roob xogtaasi oo roob xoogan taas oo keeni karta daadad iyo fatahaado hor leh roobka ayaa wasaaraddu waxay sheegtay in loo badinayo in uu ka dhici karo dhulka sare ee Itoobiya taas oo markasta sababi karta in ay kordhaan fatahaadaha webiyada dalka sidoo kalena la filayo in ay kor u kacaan heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee gobollada Hiiraan Gado Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose meelaha laga cabsi qabo in ay ku dhuftaan daadadka iyo fatahaadaha waxaa ka mid ah magaalooyinka Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan Baardheere oo ka tirsan gobolka Gado Doolow oo ka tirsan isla gobolka Gado iyo gobolada Bay iyo Bakool deegaanka ka tirsan oo iyaguna laga baqdin qabo in ay ku dhuftaan daadad ka dhashay roobab waa roob laga baqdin qabo in uu ka dhaco gobolladaasi ururka jaamacadda carabtana waxa ay ku baaqeen in Soomaaliya laga taageero dhinaca farsamada iyo tamarta Faysa Cabdi ayaa faahfaahinaysa xogayaha guud ee ururka jaamacadda carabta Axmed ayaa waxa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah ururka jaamacadda carabta iyo hay'adda dhaqaalaha bixiya ee heerka gobol in Soomaaliya laga taageero dhanka farsamada iyo tamarta Axmed Abuul ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la tayeeyo dadka Soomaaliyeed lagana caawiyo farsamada si ay ugu shaqeystaan xogayaha ayaa ujeedka baaqiisa waxa uu ku tilmaamay sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka xagga korontada ee heysta Soomaaliya kaliyaha xogayaha ahna madaxa qaybta dhaqaalaha ee jaamacadda carabta Kamaal Xasan Cali oo ka hadlay oo ku hadlay magaca xogayaha ayaa isaguna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga qayb qaato taageerada Soomaaliya oo hadda dhibaato fara badan ee heysta dadka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay dowladaha caalamka iyo hay'adaha deeq bixiyaasha in Soomaaliya ay ka taageeraan howlaha farsamada iyo tamarta si kor loogu qaado xirfadooda dadka Soomaaliyeed